assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadha lagu magacaabo bilan cismaan ayaa markii ugu horraysay waraysi bixisay iyadoo ka sheekaysay xaaladda taagan iyo waxyaalaha lagu soo eedeeyey ee ninkan cusuriga ah ee haysta bilan cismaan iyo hooyadeed oo isag fadhiya ayaa waraysi dheer oo qaatay ku dhowaad fartan daqiiqoo lala yeeshay bilan cismaan oo aan iyadu ku fiicnayn af soomaaliga ayaa waraysigaasii laga qaaday luuqadda ingiriisiga waxaanadii soo koobay su-aalihii la weyddiiyey iyo sida oo kale jawaabihii ay bixisay ugu horrayn bilan hooyadeed ayaa waraysigan waxaay ku sheegtay inay bilan tahay qofa xaqiiqda jecel una dooda dadka la dulmiyo ee laga tirada badan yahay sida dadka madowga ah waxayna sheegtay inay ahayd qof qoraayah oo jecel saxaafad ah sidoo kale waxay sheegtay inaanu jirin wax jacayl ah oo ninkaasii dhex maray weriya cabdixaafid oo waraysigan ka qaaday bilan cismaan iyo sidoo kale hooyadeed ayaa weyddiiyey nooca xidhiidh ee dhex maray ninkan cusuriga ah bilan waxayna sheegtay oo ay ku jawaabtay inuuna jirin wax xidhiirh jacaylah oo dhex maray balse uu jiray xidhiir kale maadaama iyadu hayd qof suxufyada ay sidaasina u wada xidhiidhayeen waxayna sheegtay waxaynay bilan si qalbi xaadhan u sheegtay inay maadaama oo ayna jecleen xumaanta isagu maadaama xumaan ka faafinaya ay iyadu iska doorbiday inaana iyaduna la qasanin oo xumaanyalnocaasa aygu jawaabto balse ay wanaag ka doorbiday waxay sheegtay keliya inuu doonayo inuu subcadeeda dhulka lagalo balse aanu jirin xog u hayo ninkaasi oo udadka u sheegi karo xog hayn lahaa bale ay jiraanka hayo bilan inuu beri horeba soo bandigi laha l

markaa waxay sheegtay in iyadoo qoraalkaasi iyo buug ay dhammaysay inay soo waddaan waarkay ka dibna uu isagu ka hor degey oo uu ku degdegay si uu simcaddeeda dhulkau dhigo waxayna tiri qoraalka aniga ayaa marka hore qoray ah ku saabsanaa isaga iyo kooxaha cunsuriinta ah balse isaga ayaa igaga horreeyey falcelinta dadka soomaalida ayay sheegtay in dadka qaar ay durbaanka u tumayaan ninkan cunsuriga ah iyadoo dhinaca cusuriga ay dhinaca saarayaan waxayna ku sheegtay inay arinkaas arrin xun yahay ninkannowna ahayn nin wanaagsan oo soomaaia leftarkeega uu bartiisa talegramka uu ku aflagaadeeya oo ku sheegay dad ykggo aadu hooseeyo oo liita waxayna sheegtay in ninkan cusuriyaddiisa ayna keligeed ahayn balse uu yahay cusuriyad muslim nacaybka ah iyo dadka madowgaa bilal cismaal ayaa la weydiiyey goortii ugu dambaysa ay ninkan wada xidhiidaan waxaana ku jawaabtayoo ay sheegtay in labowiy ka hor ayy isugu dambaysay wakhtigaasi oo uu dad u dhodhow ka hogaaday in bilan ay wado qoraal ay kaga hadlayso dadkan xagjirka ah ee usau ka mid yahay taasina ay keentay inuu ka hordago una faafiyo dacayada aanjirin oo meel la haysan waxana sheegtay in ninkan laftirkiisa ayba la yaaban yihiin dadka cusriyiintaha norbaaainaocadayn ku saabsan binan cismaan laakiin maadaamuu keeni waayey isagii ayaaba laga xaraaraysanaya uola leeyahay wax hallaaliya waxaad haysaa ma jirtu bilan waxay sheegtay in ninkaasi xog uu hayaa una jirin wax hallaaliya waxa uuu hayaana ay tahay brobagando iyo dacaayad yoinu fadeexeedeeyo keliya balse wax hallaaliya waxu isla hayaa aysan jirin waxana si kalsoonina ay u sheegtay in ninkaasi hadduu wax isla hayo u horaba u soo bandhigi lahaa ugudambyntiin bilan waxaalaweydiiyey farinta ninkaas u dirayso waxayna sheegtay inaysan wax farinaninkaas u diraynin oo halkanaynauga jeedinynin balse waxaay sheegtayin maxmadaaysllidoonnthooyadadhashe bilan ayaa sheegtay in ninkani uu ku dawarsanayo qoraalla iyo waxyaalaa aan jirinoo robagadat soo sameeyeyuldbawahegt wa loola yaaba aytahay in dad soomaliaayiibsaden oowlibalacagku iibsango raadin ayaa fadeexadda bilan cismaan taasina ay tahay wax aad aad loola yaabo ugu dambayntii daawadayaal muuqaalkanoo aad u dheer ah oo sodondaqiiqi qaadanayay naxurka guud waxay ahayd oo a bilankusoo koortay inaanu ninkaaswaxlaalislahaya jirin ayna maxkamadda la kori doonto sidoo kale hooyadeed ayaa waxay sheegtay oo ay beri ka dhigtayninkaaswa idid ahoo ka dhexya inantan aysan jirin iyadoo soomaalidana ugu baaqday inay waxyaalaha noocaas ay dembiga iinanteeda ka galeen inay iska daayaan inay ka waantoobaan oo ayna dembigaasi iinanteedu lahayn bilan cismaan marka koowaad waa gabadh weriya ah asalkeedula soomaali yahay waxaana sida la sheego ay ka ololaysaa arrimaha islaam macaybka iyo kooxaha midigta fog ee dalkaasi iyadoo qortay maqaalla ay kaga hadlayso arrimahaasi bilan waxa ay ku dhulatay magaalada gontemberg ee dalka swidhen waxaana dhala waalidiin ka yimid soomaaliya sida lagu sheegay warbixin b b ci soomaaliya ay qortay waxay ahayd bara sare oo maaddada kimistiriga dhigi jirtay waxayna saxaafadda ku bartay dugsii sare oo lagu magacaabo bona folka bilan waxay wax ku qori jirtay sannadihii labadii kunyosideed yo tobanki iyosagaaliyo tobankii wargeysyada isfansenka <government> dhegbaleyta iyo exbarayson waxay sidoo kale maqaallo ray ah ku qortay daabcado kale oo swidhen ah oo ay ku jirto majaladda obolinsa mudda siddeed sana ah oo ka bilaabmaysa labadii kun iyo saddexiyo tobankii shaqadeeda aasaasigaa waxay ahayd bare socdaal oo aasaas u ah bandhigga kahortagga cunsuriyadda kadibna waxaay ku birirtay ururka imnu rashid sterdi associetion intii ay ku jirto saxaafadda waxay maqaalo badan ka qortay cunsuriyadda iyo islaam nacaybka sannadkii labadii kun iyosaddex iyo tobankii binow waxay ka mid ahay shan saxeexayaal warqad furan oo lagu daabacay wargeyska afton deladed oo ku boorinaysay haweenka muslimiinta ah ee swidhen inay xijaabtaan sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii bilan cismaan waxay ahayd qofka helay abaalmarinta sannadlaha ee lagu magacaabo e l s a oo guddiga swidhen ee kahortagga nacaybku ay bixiyaan kaasi oo la siiyo shakhsiyaadka ama kooxaha kuwaasoo isticmaalaya warbaahinta bulshada ama siyaabo kale uga hortegay nacaybka sannadkii labadii kun iyo labaatankii waxaa ahayd mid ka mid ah afarta musharax ee u sharaxnaa abaalmarinta xidigta soo kacaysa ururka daawacadaha jornaallada swiden ayaana abaalmarintaa bixiyey waraysigan waxaa qaaday cabdixaafid oo jannaalkiisa ku soo bandhigay cidd u baahanna halkaas ay ka daawan doontaa haddii aad u baahantahay waraysigaasi inteenaayana kusoo koobayaa haddii aad ku xusubtahay jannaalka xogta kasoon am ogaan inad sabskraib saato sidoo kale videoga layg saar aad iy aad bu mahansantii wayno yo mawduucyada dambe